بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، سيدنا شيء نوغو شاقي كي يقول ريه وحان جعلان الله إنا وحوغا يروك وبن أما وحي أنكاري كرنو الله ملمو بحسوسا كرنه إنا وحكا شاقنو وحي عليه اللو قد الله يسيدي اللو صبحي يهلكي هو شاكد عضي يسيدي اللو نقضي ilaalin taaba waxa aan kar karo aan wax ka sheegno waxa looga dan la horta ciidanka maanta meesha aan deganeen kamli baan buuxa furka ciidankay mudanaga ciidankii Sayid Cali oo saddex meelood loo qaybiyey meel waxa ka sheegay dhaga weyn iyo waxa raacday maxamed cali oo waxa galeen buuraha sheekh urkii saddexaadna wuxuu raacay ee Sayid Cali ah oo raacay maxamed kaani ciidankiisa watay wuxuu tagay buuraha mariye ee bariga waxaanu soo dhaaf ururkii labaad oo ururadii dagaalkii 7-dankii October ku dhacay kamid ah wax yar ka tirsay oo anigu ka madaxay waxa kale oo la wada soconay mujaahid la yiraahdo Maxamed Xasan Aadan gacma dheere iyo mujaahid la yiraahdo Maxamed Cabdi Cali Indhacase nimankii aan markaa ciidanka saddexdaas ayaan ugu soconay waxa ciidanka qabanqaabadiisa lahaa maxay ahday iyo Ibraahim Koodbur oo Allah yarxamo oo lahaa abaduuliha iyo axmed miro oo wada socday waxay wadeen kooxaha sahanka iyo meeshii laga gelaya ayaa waqtigii la wada soconay ayay wada shaqeynayeen oo wada socday waxaa dantuna ahayd waxa ciidankii galbeedka ayaa si aad ah dhimashiyo dhaawacba ugu yimaaday inaan oo naga horgalay saddexdan ciidanna way isku wada xigeen waxa ciidankaas wuxuu ka koobnay saddexdaa ururee Sayid Cali iyo ciidamo meel beelaha beel walba meesha ku beegana hadday taa tahay buuraha sheekh hadday tahay taaber maxay ahayd meriya ee bariga ah marka ciidamada sidaa u dhaqaaqay annaga qorshaha iyagu waxaanu ciidan ahaan la isku keenay meesha la yidhaaha kaamliban baa la isku keenay aanu iska deganeen baana marka horeba qolada kale way naga canba baxeen maalinka hore waxaa gaadiid badan maana wada waxaan wadano keliya laba tirato yaryar iyo laba baabuur waaweyn ciidankuna ilaa 100 ilaa 120 qof ayaa ahay waxaa la isku geeyey qorshaha koku maadaama ciidankii galbeedka habqankiisa uu ka soo baxay uu jiray in saddexdan ciidana ay wada socdaan meelana ay barana ay ku kulaan gudaha marka barkulanka labaad wuxuu anaga haddaan sunoo suruuday inaan galo buurta leera gabadiir oo ku taala galbeedka berbera waxaanan ka soo gelaynay halkaa argeysa galbeedkeena oo ah qoolbuulo leh iyo higleeda dhexdooda aga qolbuulo la iyo higlada ciidanka dhexdooda ciidana qolbuulo la degana ciidana wax degay higlada bale shira ayay iskugu urureen oo maalin habeenka ay tageen joogeen 7 kilometer oo jirta kabacdi kuga halkaa laga baxay waxaa idin qorshaha la tago meesha la yiraaho marado jah hargeysa barigeeda hargeysa 2 kilometer bay barigan ka xigta barado jah kookaad jeedaha aad joogto buurahan gumbura ee la yiraaho masaxlo wixii xaggaa ka sii xiga ayay hawshu ahayd waxaana ahayd in ciidamadan hargeysa iyo kuwa berbera gumoodkooda badan laga joojiyo ciidamada soo galay gudaha intii karaana hadday suuroodana markaa la isugu yimaado buurta garbadiir marka ciidankayga saankiisii iyo qoladayadii waxay noo keenan galabnimadii 2020 saxna oo reer hargeysa galabnimada taariikhdii mise ilaad kare 5-6 waxay raagto sanadkii 1948 laba wiig ama saddex wiig baa kasoo wareegay aduu 12 maantii ciidanka uu galay maxay ahday 17-kii October marka way iska daalanaayeen haddana salaakiin dee waqtigaabaa sidaa u taagnaa wax joogma oolin buuraha barigana waa galbeedkana waxaa la galay 19-kii meelaha iyaguna anagu sii wareegay waa ka soo baxay markaa aduu ku dhadhugiyay marka ciidankaas oo loo keenay sahanka waxay koox hageysaa ciidamada bariga hadday noqdeen kuwa buurahan oo dhan ina dhalinyaradii baari reer bariga oo sahan lugtii yaqaana oo buurihii yaqaana kuwana waa intii hageysaa berigeeda marka halkii baan la isku kaali keenay waan isku urursanay waadee marka ka horeysa sahankeedu inaan qolbuulo leh oo ciidan degay iyo higlada iyo wax o dhan soo wada eegan laakiin dee keedis ahaan ayay waxay ku fii haboon tahay kadiskaa dee ma rabo kuu suuro gel karta
مرة كم سورة قال كرت مركا قرشات سيدة صلى الله دقي قالوا كيقوا وانو كلا قادنوا وانو كلا عمبا بحني لحدي يبركي مخربنو ايانو عفتيري بابور يلابو بابورو ما نقبلنا ندويني ايانو كسور دقاتشني توضبادي يبركي تعايركم باب عاير روبيسا ويسيقه دا يق أرجع يو حصلاً يدّد كميشة مرة يحكاش هيك أنت وات شو كل نبات فتبادي يبركي ساعة وأنا دوري ثمن كيلومتر أيامه آي يرسوني ليه فتبادي يبركي مخرف كأيام سو تكني حدك وأنا كنت أقول الله مني هيكلا دميشة إلى ها لابا كيلومتر أكتيرة هيكلا دمك هان كيو دو جات كريم قول بولا تخلنا بلشير آه يا ايش كان لمن هو كان ليفاري كروسكي يو يا القاصه ماركا قول بول الله وحي ودو دغوا شي دك البيت كان جسمه كبرسنت اه ماركا هو ودوين كان لا سو قالو حديث ودد عبا توس وتكتا سياسه تاكا او تغيسا او تغيسا اواره الا اواره ودد توس توس كان ودو بيمن سايد لا هلكا واحد يمن سا الا يتون ilaa iyo hargeysa halkaas aad ka soo gelisa waa wadada ingiriisku dhisbarigi hore marka wadada berberkeeda dhinaceeda midig ayaanu anagu ka mar rabna inaan ka marno laakiin fahankanaan ka qaadano wadada marka lixdiiyo barkii waa tii ugu horreysay xabaday rideen anagu baabuurka ugumaanaan degin laba dhowrna xabadood baan isku ridna waan iska dhaafay sankood marka ayagu way nala socdaa wey idinka war helay waa inaga war helay wey xabadaha ridee xadka barkadaha xadka ayaba degay markaa rasaasta ay ridaanba way diyaar garoobeen ayagu anagu waan tashanaa afkaan sasaarna waxaan aan jeedno haddaan kari karno meel aan ku noqono mooma taalo marka afteeda baabuur xoogaa baan kala horeyna kalabaad baan anigu ku jiraa sidaan toos ugu soconay balashire oo shan kilomitr u jirta أيام السوت وطلع من ساعك بعد تديه دور الله إلا تديه دماء هاي كم أنا فوقيه حوك نقومتشو بابور وول بنا رجيسو بين عوال بوي كسي كيران كورجو دو عبيسي هاي وحير الرصاصة إيه راشي كي وقرب كخوة أنا مو يعني واه كلا بابور كان غم صار يا بابور سيد يدا رصاصة يد بوش كيجي قلب كيجي نور بو كحلة يي يقوى يشي نكاكا وهاي إنت هنور دير شارشار يسوع العربية يا كفاسان دارا أما كفابور أو سعيبا وهذا بتقول ما كان جودا قالوا من كويس كذا بدلني سلام أوسو صعنة ترتيب تي وحنا سوو بالتعقيب هل كي أي بفيس كقصيري خصاص تبعنا كو بلاه باور تبعنا كو تكني هل كي وانكو تقال ساعدنا يا راه أيان كو تقال مني أفتح هذا باور إنام باف ما أيان سكو تكني كوي كن نجا بوي كبر ناي إلا أوردم أوردو بقولوني نباتي تاتسن يقلب في سيتي كنكبيس سيدي رساس نوغل نوغل دعي سيادة نحبو ما نانوان وغان إياد دقالة كويسون وغان سنو ملعب كانو ساسارني وغان كان مقرنين انتبو نغنو برتامر كان مرين رساس دي أتسلا ونوغل صعوتا نقو عاصنين عن نغنو روبا سوداي روبا سوداي شوح بحنو نغدي أنك عاوي مكالما وين بو نغنو waa yidhi kuna abaaruska ha jiilaal baheed waxba ma jirin yaa waa wada siigo dhufayskeenu wuxuu leegayay nin joogi ay ku jiraan annaguna dee siyaasu kale aanu isku taagan nin joogi ayuu leegay markaa kaalmo weyn buu roobkaas noo noqday aad baanu kuugu qabownay waanu ka degnay waanu iska lugaynay dib aanu noqday waxaan ahay xadkii dabadiisa aanu iska urursano siyaasahan ugu soo noqonay intayadii markaa xadka ma imisa kilomitr baa ku jirtaan mar bartana ugu timaadeen toddoba kilomitr balashire waa la tuulay waa la garay tuulooyinkeena ka mid ahaa markaa balashire kogaad ka timaada toos waaday imanaysaa kumb toon iyo wadadaa tooskeeda toos wada kaada imanaysa kogaan halkaad soo marro waxaan doonay in halkaa ka tagno meesha la ilaaho xarig xarig halkaan aan ka baxno wadadaan halkaa kaga dhacno wadadan berbera aan halkaa kaga dhacno markaad sidaa aan halkaa uga gudbno baxe
marka degaweyn ciidankan uu sheegay for example markay buuraha ka soo baxeen ay u doonayay looguna tala galay in ilaa eeriyada dhubato ay yimaadaan ciidankana ha ha anagu maroodijay halka ku shigo halkan baarkaysay barigeed waxa ka xigay ilaa dhubato siyaasadeeda ilaa faro darar weyday ilaa iyo garbatiir oo galbeedka ka xigta intaas ayaa jiideed intaa inaan ka rabno ka dagaal galno meeshii jaxjaxayaha buura yaryara ee habkii dee noo saamixi karo inaan intaa galno dhulkii dadkii yaqaanaa inamadii yaqaana isaan kalaana dee waanu la soconay waxaad tidhi rag baa markii hore iyagu saanka soo sugay oo idinla socotiinay isla markaana idin waday oo meelaasayna kaga hadhayn ayu xadkayna kaga hadhayn inamadiina raacayuun baa markaa horkacay ciidankaas tiradiisa imise boqol iyo labaatan ba marka waxa loogu talagalaurkii labaad seydaan marka macnimo waxaa loogu talagalay boqol iyo labaatankaas inay jidgooye uun ahaadaan ha dee saddexda ururba intaan bay kalaa kamaabaanaa badbadnaynba ururka sidee tegay saasuma u badbadnaay boqol iyo konton boqol iyo lixdan meelahaas ku kala badan bariga hore meelaha way gaadhiya trozon toosmahaysa lakiin kamayba meelahaasunba markaa jidgooyn in ciidankaa loogu tagala hartiisa gurmadkeeda laga ilaaliyo berbera gurmad bare inaan xagaa ka tegin labada dhinac wixii oo dhan xaggaasi ku wada urureen markii dambe dagaalkaasi waxaad sheegtay inuu saacad socday fiidka idinku bilowday taariikhdana waxaad sheegtay inay ahayd lixdii bishii octoobar mise november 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 wax yar kadib dagaalkii octoobar weeyaan ha marka dagaalkaas wax dhaawaca ama dhimashaa ma idinka soo gaadhay ha dhaawac dhowr qofna way naga dhinteen afar saddex inanna waay nagaga dhaawacmeen hal baabuurna waa nalaga qabsaday oo geeda naga galay way waa isdul taagnay ba waxaan isdul taagnay baa difaacoodii tagan jeeday waxnahabeennimaana way toddobadii marka sideedii oo wala waa baan isdul taagnay dee gacantu maan salaamu calaykumna lagu odhan markaa dee meel ka noqdo baabuurkii meel adag bu naga galay markaa baabuurkaa waanu ka wixii naga saaraana waanu ka qaadanay waanu ka tagnay toyota baabuur yaroo toyota oo nin la yiraa kul madow leeyahay oo insha allahba ogaanta ciidanka galbeedka wax jidgooya oo sidii naas oo kale macna ciidankii naas oo kala oo loogu talagalay miyaanay jirin oo iyaga caawin karay mayma jirin intaanoo dee intii aanu helnay waxba iskamaanaan agran intii waa laysu geeyey waa intii uu maxamed lexle allah yarxamu mujaahidkii weynaa uu diyaariyey wey inuu buur ku wada galada ed isagu isagiina waa kaka dhintay marka raggii siyaasun baa laysu kala qaydiyey wax kale oonu hayna markaa ciidankaas awaara kasoo baxay mooyaane iyo dee deegaankaygi beelahaygi raggaygii oo ku wada darsamay ururadii oo dhan wada raacay intaasoo dhana la isugeeyey bahe wax kale usa laakiin markaa gacanta ugu jiraysanan may jirin ciidankoodii waxoodii ururka ahaa ay haysteen intaas ahe markaa ciidankaasina sidaasu ahaa markaa roobkaa dacayna aad buu noogu caawiyey markaa socodkii dambe dee saacado dheer oo lagu niman is ilaalinaya oo soconayo oo aada u socon gaabinaya baan ahayn ilaa tobanki ilaa kow iyo tobankii baan xadkaba ka baxay waa lug baan ahay isla bartii aan kasoo galay ayaa maalmo agteedii baan kasoo baxay isla bartii halkii ninkii ku dilay alla ninkii halkan ka reday kaasi risaankii buu ahaa kaasaan hal bartii laftigeedii bar kadib ka ridayay khasaarta ha signalka barteedii baan kasoo baxnay dabkiioon dabkay shidayna waan iskaa marnay waan iska dhaafnay waxba naguma ridin markan waa baabuurta iyo ti qaabka iyo cid walba aag marisay haddana dee waa ninba waajib buu leeyay oo ayaguna waajibkoodin bay dee wax ku danayay marka halkaasaanu ka baxnay meesheedii baan ka hamlimaan baan kow iyo tobankii labaiyo tobankii ayaanu iskugu noqonay halkaasoo way markii aad haddaba ka hamlimaan tagteen ciidankii la idinku talagalay inaad u noqotaan jigoyn ama dee hiil aad u noqotaana ay weli gudaha ku jiraan wax qabanqaabo ah oo kale oo dambe ma gasheen oo lagaga daba tegayo ciidankaas laba jeer waan isku danay laakiin qorshihii baan dee ayaa kala dhacay markaa way suuroobi weyday bari baanu salaakiin tagnay ilaa baladhiig baan ilaa baladhiig baa tagnay ilaa baladhiig baanu guuray ciidankii soo baxayay baan ka hor tagnay xadkaan tuqnay dee markaa kaas maan wax kaa qaban karin wax dagaalo baladhiig idinka qabsaday dee dhowr dagaalo yaryar kuwaasoo caadi ba iska ahayn
شيوين عاية تنبيب اللي ديقو يكون حقا ماكي صباحا بدي وانشو هنا كي يوم خيبا انا كي عينا كي صباحا مانده فالليق داكي وين عاية لغو قبصر التانجية دا يلو قبصر بيه امك كوبي اللاعتن كاو حوران مركا وقت ما هيد مركا تيوا مالمو بكت اللاعتن كي ديسمبر وي لاعتن كي نوفمبر فنتي لاعتن كي نوفمبر ايه لماذا باريكو ما سيدا كوان كلاي اصابحا يغونا حبقا ايه كوح بها يغونا وأنا أقول لك أن أنا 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 أعرف إيش كسر مني يا مركي شو قلت يا الله سامي؟ ها أود بنشري أود بنشري وهذا إذا كي قلت بالحانة وكانوا أنا جب هذا وأنا جينا وأنا قلت كروي شيء دينا إذا ما دي سامالي واحدة أيوة والله بقى قرشة وقطن له أيوة كصوب حيانا ودي ليينا وكصوب كوك هلو قلت بيانا إنه يبعد ما كان إذا كي سامالي قلت لهم كوردن يا مركي سأقص كلا هذا ما قص كي كورا هذا كده حاله سوكة حدث كمالو كده waxaa la soo qayb bad eriyada daba socda iyo bad de hadal ka xiraa meel walo hadaba inta ka horay 13 km kor way wada isku dhig ta laakiin dad aad ogeeda afaraf iyo shashan iyo koox rag adag bay haano nin walba deynti isku filayay saasay qaab qaab kooda iyo way iska gabiyeen oo dhiman aan ka tabsan marka nin walba afar tooda shashan tooda la ay saasay soo qabay intii tiradoodu yareeyeen ay wax oo kala qaateen ay koox walba afar qof oo qof walba meel gaar ah marka ciidan de meel yaala ma isku doonaynaa laakiin bay agtoodu ma maray ciidan walba siyaasadda dagraga ku gino ku batay hawshu diina ka ayay diina ta dawladdiina ayne xaq ka qaban kari marka tii chaansi badan oo ay ka faa'iideen bay ay hele mala ciidan kaas wax lagu tilmaami karaa cad fariin inay haayeen ciidankii ugu faa'iideeda badnaa marka aad weeyto ciidan maday kale ha tirada ka dhimid xinaad baa weeyaa aad bay u yaraa waa labada urur labada ciidan ee halka bariga tagay iyo ciidankeegi galbeed ku kale sugeeyo de wax isu dhumeen halkana waxay naga dhigtay dhowr iyo laba dhowr iyo soddon dhowr iyo toddobaatan inaanu sidii soo wadno talibiin halkana waxay naga dhigtay dhowr aan badnayn dhowr iyo toddobaatan ma gaarin walaa dhaawac iyo walaa dhimashadeed khasaaraha intay gaal la gaarsiiyeena waxaan aqligaaga kuud karin bay dabaxay xoogaa أما تكنيكا ها نقطو أما الدفع ها نقطو بحوين بقارسي ويوحي عصوين أو انتعلاقي قارسي عدونك وحوية سكوية شامعة دوضي أكاديمية دون كدور والا كدور دكتا وانا تروي كي يدقى وحي كاكا شغين وعلاوي ماله نافي دولة دي صوماليا انت عود لك اي كم بتاي كل تكاس واتهي ان اقدمينتي عبد الكريم سؤال شخصيا هدان كويدين ها saraakiisha ururka SNM ku jirtay ama hoggaaminaysay ciidamada midba mar ayuu soo gelay ururka midba meel ayuu ka soo gelay marka adigu bal naga sii briefing halkaad ka soo gashay lastigii meeshii aad magaraasa markii hore ka soo academy markaad ururka SNM soo gelisay bal magay rasi sharaxaad kooban intaas wallahi waa facanta waa sidaad u sheegtay markii dee la imanay inaan kulli ba nin walba dee ujeedadiisa ayuu lahaa ujeedadana dee qaar ay wax kale u dheeraayeen waa dhici karta waa dhici karta ha laakiin dee ujeedada ugu horreysay loo yimid halkan ka ahayd ana waxaan ka yimid horta jaamacad baan ka soo baxay injineer baan ahaa 77 kii kokay laga baxay injineer tayuradaha aircraft injineer baana markii 77 kii laga baxay ka soo baxay 78 dagaalkii xabashida ka bacdi ayaan qaahira ku noqonay kooxo sara kiilo taqriiban ka mid ah 78 kiilo oo soo dhamaysanaa sebtembar marka shanta sanayn dee jaamacadda ku jiray dee halka kii abkaa uu bilowday arkaysay iyo dee ilaa xamarna waa la isku xidhnaa koobi sideedka kuga baxaana dee waa la sugaa waan ogeyn
waxaad marka hore inaa gisa iyo gobollada waqooyi deegaanka wax laga sameeyo ciidanka la iska riixo dowladdii siya bare la iska riixo ama ayagoo soomaaliya ama ayagoo dee gobollada waqooyiya way suuroobi weyday wixii halgadinadii yaryaraha la sameeyey oo dhan way fuli waayeen marka snmt dibadda joogtay iyo snmt gudaha joogtay oo madaxdii koonfurteerer waqooyiga ay ka mid yihiin aanan xiriir caynkaasan la leena ayagu nin walba meel bilc buu ku xidhiyo xiriir bay leeyihin ayay kuwii dibadda ku dhawaaqay sameeyeen kuwii dibadda kugay dhawaaqay sameeyeen saraakiishii gudahana bixinta bay sameysay marka afar iyo sideedkii aanu saddex bilood kulkan jooga bishii ugu horreysay ayaan xamar ka soo qaatay anoo mijiraan gaashaallah kismaayaan joogay kismaayaan ka mid toos baanu soo raacay somali airline taan soo raacay berbaan ka saddex habeen baa joogay magaalada hargeysa u dhashoo bilaan waxbaana ka garayn ba baanu imifa oo aanad u badnayn markii hore mabaan arag shan iyo toban sanana maan arag sevenkii oo dee aan marray unoo dee baa loo socday dagaalada ayaan berberi iyo xoogaa jooga hargeysa aan soo yar maray marka dhowr iyo toban ka maqna baaban garan ba waayay marka haddana waan halkaasaan isku bedelay laba sarkaad baan ku hor soconay cabdirasaaq baa layaa isaguna injineer ba waxa kale labadayadii baa israacna hargeysaan ka baxay isnambar uu kasoo baxay waxaan ka baxay wadada faraweyne debel weynaan bisha january labadeedii ama kowdeedii sanadkii afar sideedkii kowdeedii sanadkii maalintii gaalada xusaysay new york kowdii bishii koowaad bishii koowaad afar iyo sideedkii ayaa ahayd debel weyne ayaan debel weyne istaagay marka danta aanu lahana waxa weeye dee xoraynta dalka iyo goolisutaaga wala isku marka hore baa laga hadallada way jiray labada qodoba ugu weynay taasoo laga sinaa ha lagamana sinee waa loo kala badnaa way jiraan rag badan oo hanti wadaag watay rag badan oo dee wax kale way jiri karaan laakiin danaha ugu weyn ee laga lahaa waxa weeye labada siyaasadood ee qoorna dibadda ahayd qolna gudaha ah labadaboo intaa way lahayn ama ha yidhaahaan federaal ha yidhaahaan marka ama ha yidhaahaan gaari sutaag labada fikradoodan sidaas baa la isku hayay ayadoona way taagnayd ha markaaba waa la isku hayay marka sidaas aan u baxnay anugusa laakiin goolistaaga oo qarsi ahaa marka ayaan aanu ka mid ahay